Ku soo dhawaada channelka Somali Bitcoin. Channelkan waxaan ka wada hadlaynaa xagga cryptocurrency-gu iyo Bitcoin-ka maraya maalin kasta. Channelkan waxaa lagu talagalay dadka af Soomaaliya ku hadla adduunka meel kasta ay joogaan. Haddaad channelka ku cusub tahay, like iyo subscribe taabo si qofka lagu faa'iidaysan karo. Maalin kastana video cusub aan soo duubnaa. Aad iyo aad ba mahadsantidiin. kale maanta waxa lagu leeyahay crypto.com waxay leedahay in crypto.com oo website-ka ugu waaweyn xagga cryptoga ka hadla wararka cusub waxay ku leeyihiin crypto.com exchange iyagoo register with the UK financial regulator markaa maanta waxaa la registeray qolada UK ka shaqeeya xagga Ingiriiska ka shaqeeya regulatorka inta badan waa adagtana la shaqeeya UK wax kala ma iyagu aad wuxuu waa sharci weyn bay leeyihiin marka haduu crypto saagalo aad ugu taxadiraan laakiin hadii maanta hadii registration sameeyaan waxay sheegaysaa inuu horumareen u sameeyaan oo cryptocurrency inuu koriyo maalin kasta waan ku soo qonaa warkan laakiin waxaan eegnaa chartkii maanta haye marka maanta waa kan waa idinka arka bitcoin ku soo noqday 19,600 ku soo noqday laakiin waa caadi taas waxa yiri caadi taas waxa kala ma maanta war cusub la sheegay waxa laga sheekeeyay xagga Ingiriiska xagga Yurub kaleba in alaabi bishii hore July qaali garoobin alaabi marka laga hadlay xagga cuntada qudrada alaabi laga keenay Yurub kale waa qaali garoobin wax kala dhammaa taas weyn waxa qaali garoobin wax kala ma wali dagaalka socdeen la heshiin weey laakiin waxaan waa iska dhacaan waa iska caadi laakiin marka waa aragtaan bishii hore uu ka fiican yahay bishii hore wax badan ugu kordhay maalin kasta wuu kordhayaa inta suuqa maalin kasta saa download gareynaya marka ababkan dhinaca Binance iyo Coinbase ba si igu wax galaan cryptocurrency ba wax ugu bartaan marka channel dadku cusub tahay like subscribe taabo saad wali ugu faa'iideysan kartid waxa socday wararka cusub dhinaca cryptocurrency marka aan ma hadan in chat-ka dana galno bitcoin-ka xagu marayo managa arka intaas mari markuu ugu hoosiyay maanta intaas mari markuu u sareeyay u fiirsataa oo eegta waxaan wax hada la bishara la eego intaas mari marka wax badan ma ku kordhay wax badan ma ku kordhay oo yaraan 2,000 oo bond ku kordhay meelaha 2,000 bond waxa meelaha 3,000 oo dollar meelahaas ka waxaan wax koraya maalin kasta oo imka la falayo inuu bishan iyo bisha socdaba inuu nasanayn waa intaas mariya laakiin bariga hore marka daleego wuxuu mariyay 50,000 oo bond mariyay oo meelaha 600,000 dollar oo lacag badan marka imka laakiin markuu saadegay wax kala ma aha war waxa adduunka socda alaabtii qala garooday cuntadii oo aan jabnayn iyo dagaalkii oo ay dad badan wada heshiinay marka laakiin waxa dhan waa iska tagi doon waa iska maalin laba laakiin dawaata marka wana ogaateen wana la socotaa markasta sanoqona meeshii aan akhriyo markii dhaweeyto lagu leeyahay company Singapore ku taala Singapore based firm which serves more than 50 million customers is now authorized to conduct certain crypto assets activities in the UK marka iyagu ka shaqeeya Singapore oo 50 million qof haysta oo isticmaala appkooda systemkooda imika waxa ka isticmaali doona UK waa wax fiican taas waxa la soo dhaweeyay Ingiriisku soo dhaweynayaan cryptocurrency waa Korea maalin kasta waxa lagu leeyahay more details on the approval will come Wednesday according to the City AM which first reported the news marka arbacada oo maanta warkood shidan oo buuxa la sheegi doona laakiin waxa sheegaysaa wax kala ma aha inuu dadku imkana hore u socdaan inuu kordhiyaan cryptocurrency inay fahmeen imisa la isticmaalo marka noqotay Ethereum Binance Bitcoin waxa soo dhanba markasta ka hadlaa channelkan uga hadlaa markasta saane soo dadka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlaysa ugu faa'iideystaan marka linkiga waan ku soo qoriyaa markasta si aad ku fahantaan dawaata waa maalin kale aad ba mahadsantidiin saan sheegay like subscribe taabta dadku cusubtiin channelka maalin kasta wararka cusub ka hadlna halkan ka socda adduunka dhinaca crypto qorsheeya marka maxaa despite global growth lagu leeyahay ambition to crypto.com recently faces several roadblocks in June crypto.com late of 55% workforce negative bear market Tuesday ka inta waxay sheegaysaa waxa lagu leeyahay macaygo wax badan sameeyo dad badan shaqada keeriyeen bay ahayd
wax kale ma hadde waa bishii hore June iyo July wax dhibaato badan baa dadka saameeyay oo xagga finance-ka marka laga hadlayo investing lacag gelinta iyo maalgelinta marka laga hadlayo taas wax kale dama waa economic wise iyo yara waalashay virus baa laga soo baxay dagaal baa la galay marka waa ta laakiin iska khayr baa noqonaysaa imku wax kordhaya wax laga faa'iideysto haye wana bari